العالمين صلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سلام ومعاد سبحانه وتعالى إلهينا قارسيته ونكي ما نود الدنيا خير قبل يعني يا المعاد نغينا أخيارة أنا والشقين إني والله ما حد نقيا شيش كان وحوها شيش إلا بشي ديسمبر سعيد بها ساو الشقين وشيركو الحمد لله رب العالمين maanta weyna ka soo ururinay agudoomiyo runtiisa marna kuma naaloonin mala bariya waxa tagi doontaa hargeysa waxaan jeclaynaa inuu sheego magacana anaba igu jirta waa bedelna insha Allah taala iskaga bedelna anuu laan ka masxa Soomaalida ka socna meel waaw waxa ka socna insha Allah waxaan ay rabnay ay heer qaatun rabeen ee anagu rabnaa qof kasta waraba waxa weeye Soomaaliland la wada leeyahay oo dadku u siman yahay sharci dadku u siman yahay wax qaba dadku u siman yahay cadaalad baa horta weeye dadku doonaya laba arrimood ay soo baxeen shirkiga waxa umiday in ay horta inuu dadka Soomaaliland ah ruuxa wada degnaa sooliye sanaag ee buuho lewaal wada degaa hargeysa wala wada galbeed ku xawla wada daga meel gaar dad gaar heer gaar u degan yihiin horta ma jirto laba xan beela isku qasano Soomaaliland British Protectorate ku wada degan bayna taas waa qodob qodob kale waxa weeye in aan dowladnimo lagu gaari karin in beel qure wixii la wada lahaa ay wada qaadato in qarannimo lagu ma gaarin labada arrimo waa tuu isqayn dowladnimadu ma aha in jilib loo qaato dowladnimada amba awoodda dowladnimada jilib arda dowladu waxa weeyaan dadku dhan gaadho horumarka tacliinta biyaha in dadkooda gaadho loo sinnaan baa weeyaan marka darajooyinkii la iska booto waa dhulka la dhigayaa insha Allah taala cadaalada qaar waxa jira aan codkooda lama qalin ba laakiin dadka xaq u leeyahay jira way waan awood voiceless majority ba jirta waynu samaysanaa insha Allah taala qaatu waxa ahayd daaqad banaan oo Soomaan laga soo ximaantay laga soo geli lahad baheed kaad ay nagu dili kale ahayd Soomaan lagu undermine garan lahayd daaqad baa inaga soo xireen Ilaahay khayr siiyo guruba hada khaatoon halka fadhiyo weyn soo xireen alxamdulillaah rabbil caalamiin waadi arkay shalayto abdulwaligaas oo magaalada sala eereg mahasha la yar gaalkacayo aanu koonfurta gaalkacayay tii kareen talax buu lahaa bar sabaan soo diray wuxuu ku nool yahay qaybsanaantiina hadayn qaybsanaan mu yiraahayn boodan tigiya mu yiraahayn dowlad baan ka hay boodan mu yiraahayn marka waxa weeye hadduu jilib naga maqan yahay reer Soomaaliya dowladnimadeena iyo ictiraafkeena helmeen naxariis helmeen raxmad helmeen haddaan dadku inoo isku wada xaaleeno isku caloofiyoobeen geedigan insha Allah tacala nabad bay inugu dhammaan doonaa hagana way mahadsan yihiin waxaan jecel wixii harsanaa inaynu dhammaystirno ragga hadda dadka halkaa fadhiya odayaashaas oo dhan waxay u baahan yihiin nabad bay u baahan yihiin waxaan sheegayaa gudoomiyaha u sheegay gudoomiyaha gobolka Cayn iyo magaalada Sooriya Sanaag ma wada under development ma aha inta deegaankiina ayaa ugu sii liidata soo dhan ka dhigan soo laas caamad oo aragto jaamacadey leedahay ergaal jaamacadey leedahay waa inta aduka gacantiisa ku jirta khaatama weeye maanta taasi waa tan doonayna nabad baa wax lagu dhisaa oo iskuul lagu dhisaa oo horumar lagu dhistaa oo jaamaca lagu dhistaa wanaag lagu dhistaa moogta taasi waa tan maanta seexina insha Allah tacaala noo dhammaystir doonta aad iyo aad baanu madaxweynuhu u mahadsan yahay Cali Khaliif gudoomiyaha insha Allah tacaala inaan wanaag u dhisi doona insha Allah tacaala waa khayr
أنا عروتي الله سبحانه وتعالى قدس دون إن شاء الله تعالى أساسا نسكون لحكي لي دون إن شاء الله تعالى والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.